hoddo waxaan baaqashada kulanka waxaan u arkaa arrin nasiib darro ah. Waxa weeye horta waddanka waxaa u degan dastuur. Dastuurkuna waxa weeye sharciga ugu sarreeya dalka, ama qawaaniin kasta iyo wax kastana waa ka sarreeya, aan ahayn shareecada Islaamka. Isaga marka qodobadiisa in lagu dhex shaqeeyo, la dhowro, la xurmeeyo weeye, ma faham. Marka iyaga hadda hal qiil bay haystaan, qiilka ay haystaanna waxa weeye maalmo dib waa u dhici karaa, ma fahamti. Laakiin saddexda iyo afarta ayaa laga rabaa inuu soo saaro warqadii oo kala dirinta, ma fahamti. Waas maalmahaasi wax dhiba ma keenayaan, waayo sharciyan waxaa la rabaa 45 gudahood in lagu soo doortaa la rabaa, oo 45 la haysto, ma fahamti. Baarlamaankii? Baarlamaanka, ha. Baarlamaanka marka la kala diro waa in 45 gudahood lagu soo doortaa. Soo faktorkaas oo 45 cayaarayaan maalmo, waa dib waa loo dhigi karaa 2-3 maana weyn ma samaynayso. Laakiin kolley suuqa waxaan ka maqlayaa adiga un sabtida in ay soo bixi doonto warqada lagu kala dirayo, ma garab. Marka taas waa khasab oo dee barya maaha. Haddii kale waxa waaye waddankii waa la inkhilaabay oo dastuurkii waa la jabiyey, sharci kale iyo awood kale lala yimi, ma taas. Markaasna waxay noqonaysaa dee dadku marka inay u tabaabushirsaan oo iyaguna ay wixii awooddooda iyo kartidooda ay wax ku qabsadaan. Laakiin haddii la dhowraayo, la xurmaynayo, ugu dambeyntii saddexda bisha sabtida, waxaan u malaynaa in wax dhibi aanay jirin in la kala diro baarlamaanka. Waayahay markaynu fiirino baaqashada kala fadhigii, miisaaniyadii lama ansixin oo baarlamaankiiba ma joogo, fadhigaasi sharci ahaanshihiisa iyo fadhi dambe oy ay yeeshaan, sharci ahaansihiisu muxuu noqon karaa? Fadhi dambe horta ma jiraayo. Waxa keliya oo la dheereyn karaa maalmo la siin karaa miisaaniyadda ansixinteedii, ma garas. Saddexda bilood oo inta la kala maqan yahay, bisha 1-aad iyo bisha 2-aad iyo bisha 3-aad miisaaniyadeedii oo 19 inay ansixiyaan laga rabaa, waa sharci. Hadday laakiin meesha waxaa muuqata ama dhanka xukuumadda ka socoto, ama dhanka muxuu ahayay baarlamaanka waxaa ka socotee, waxaa muuqata rabitaan la-aan in dastuurka la dhowro, la xurmeeyo, qodobadii sharciyeeda lagu shaqeeyo. Arrintaasi waa muuqataa, ninna kama daboola, ma garab. Wixii ay natiijo keeni karaan haddii waaba loo wada joogaayo waa la arki doonaa haddii Allah idmo. Waxaa dhacay markaas dadka fawda loo siinaya, haddii shuruucdii iyo qawaaniintii la jabsho dalka lagu shaqeynayo, santaa rogan waaye. Marka fawda la horseedaya, marka waxaasna waxaan uga digayaa aniga nimanka xukuumadda haya iyo qolada baarlamaanka intaba mas-uuliyad gaara ka saaran dalka inaan loo horseedin fawdo iyo mataqaanaa burbur. Waayahay kalfadhigii 41-aad kan baaqday ka horreeyey xiritaankiisii guddoomiyaha baarlamaanka Puntland wuxuu sheegay in ilaa 31-da bisha 12-aad ee maalinta u dambeysay baarlamaanka lasoo dooranayo ay sii shaqaynayaan xubnahan ayna ansixiyeen golahan hadda dhacaya. Sharci ma kula tahay inay sii shaqeeyaan? Maya, arrintaasi waxaa la yidhaahdaa waa ku takrifal awoodeed, yacni waa abuse of power. Waxa weeye ma socon kadho nimanka haddii la kala diro ma shaqeyn karaan. Markay ugu yartahayna waxa weeye 45 bay waqti qabaan lagu soo doorto, intaas waa in ay bannaanka ka joogaan shaqada. Laakiin hadda maalmo bay ciyaarayaan oo maalin saddex waxweyn ma sheegayaan, laakiin madaxweyne ma aha, wasiirna ma aha, xaqna uma laha. Iyaga guddoonka baarlamaanka waxaa laga rabaa qolada timaada inay xilka ku wareejaan, laakiin xubno baarlamaan oo waqtigoodii dhacay waxay wareejinayaan in wax laga sugaayo midna ma jiro. Waana sharci darro. Dee kolley haddii baarlamaan sharci la helo, nimankii laaluushka qaadanaya hadday baxaan oo baarlamaan sharci la helo, waa lagu soo oogi karaa ninka hadda jooga inuu baarlamaanka fawdo iyo jahwareer geliyey guddoonka, nimanka guddoonka. Waayahay sida aad tilmaamaysid, wax sharciya ma ahan in xilligan kabacdi kalfadhi la sameeyo, waxaana suuqa ku jira hadal ah in dastuurka la furayo oo xukuumadda laftigeeda ay dibadda ka riixayso oo arrimo noocaasaa socda, maxay noqon kartaa iyadu? Wallaahi haddee ninkan ugu dhaartay wuxuu ku dhaartay hadda madaxweyne iyo xukuumaddu iyo baarlamaanka waxay u dhaarteen inay dhowraan, ilaaliyaan, ku dhaqmaan sharciga iyo dastuurka dalka u degan. Marka haddee niman fawdo raba oo inay dalkii burburiyaan raba oo sharcigii inay baal maraan raba,
هذا وحي أي لي ما ذا بالولا حساب طبعا يا وانا accountable بالولا حساب طبعا يا نيم ولد زميل جو قال أسرع يا مسؤول كا ما أنت أريمة السعودية هذا فوضى يجاورير كنام حكومة ما أنت مر تل دلك كتاليسة نيم كبدون كبرلمان كا إيوه خير إدانيها وسجن المسؤولية جارة كثارة تايلو إلى شقاب كوحس عذاب أنت صعدة وحوي حساب جارة وسجيسة مالك الله نسو دولة وصوب يبرمان وصوب إيه بادا قد مركان دون يبرمان كأنو كم النقضة محادو قو باقي سابلوشيدة بنتلان وحيلقان كو هاولان سو حوليستا حبناها برلمان كعصوب لباكم سغالي طبان والله يوحان دوا تاريخ دا وحين مكيق اللي يعني ودن كا وقوم مصق ماسق بادن أدون كا غيرون هاي صوماليا مركا مصق ماسق قاسي و وربورتيت أي صوص هذا يونايتد نيشن وي ما واحد بين أبور أو تسكا كوب كوبي ما مركا وحاني لها مركا ليها لا يحضر فوضى يو مسوق ماسوقا دولة الفدرال كا يو بنت لانكوه كان ما مولك جرابه ما ما أنا مالي لكن لما نقوله ما فرطة وقفي غيا جارها وحلو في غيا بنت لان أو أخ قرسيت كي سميسي أو يدو بتقانا نستي ما دولة الفدرال كا مركا وحوي يعني تاريخ وحي نوجرة برلمان كا كلية أدون كا إخاتي لالوش ودرات مركا يعني إن برلمان لالوش ودرات خاتي ومحمد عدلوكي وحكا خبون واي وحريلاني وحكا خبون واي وشغل كي واي واي وحكا خبون واي هذا واحد سوى سكمة في الدرو وانا وعي سياسة وعي سياسة وددكو آدو خوصية إيو ogaa gaayro dhodobka oo la rabo inay ilayeen dumin oo ka taqaan qalaalaysa iyo shida la abuuro laakiin aniga waxaan qabaa xukuumadda iyo baarlamaanka labaduba ma aanay furmayn mana dhowrin dastuurkii iyo shaqadii loo imaday labaduba waa